bismillaah sheekadu waxa ay noo maraysay halka boqorka isagao u shaaciyey beritoole inay tahay iyaga arooskooda gabadhiina aada u faraxday halka guuleedna isagu uu aada ugula yaabay halka hidaayana iyadoo ay jilayso inay ku faraxsan tahay warka ay maqlayso boqor guuleed wuxu uu bilaabay sida aanan loogu dareemin inuu iska dejiyo naxdinta ku jirto uu naan ka galo sacabka la tumayo iyo mashxaradda yeeraysa oo wuxuu iska dhigayay mid ku farxay hadalaka baqarka kasoo yeeray dhammaan dadkii oo idil ayaa aada u wada farxay sababtoo ah dhowaan guriga waxaa ka dhici doono aroos qarni ah aanan weli xaafadda ama magaaladaani aanan aroos noocan oo kaleeta ah aanan ugu dhicin ilaan boqor ayaa aroosaye xafladdii ayaa bilaabatay taasoo lagu mashxaradayay arooska beritooleh dadkii oo idin waxay bilaabeen inay cunno cunaan biyana cabaan siay kolkii xafladda waxyar joogtay iyaduse way ka tagtay sababtoo ah xafladda kumaysan socon iyada in yar markii la joogay boqorkii aad ayuu u daalay sababtoo a xaflada noocan oo kaleeta ah umuusan baran inuu ka qaybgalo wuxuuna <muchana> u sheegay dadkii hayo anigu aansiexanayaa xafladahanii wacnaato waxyaabo noocaas oo kaleeto ah boqorkiina isaga meeshii uu ka tegay in yar kadib boqor guuleed wuxuu ku baraarugay inay hidaaya meesha ka maqan tahay kolkaasuu dhan weliba u dayay kolkuu waayeyna wuxuu u bilaabay inuu baadi goobo u raadiyo halkii ay u baxday meesha waxaaba joogay gabadhiiye gadaashiisa ayay kasoo daba hadashay waxaana ku tiri xafladda inaga ayaa noola dhigayaa xaggeesa u socotaa adiga ma inta ayaa keligeega iga tegaysaa oo way dareynta iyada hidaaye inuu raadinayo boqor guuleed wuxuu bilaabay inuu xafladda iskala joogo suu inanta yar oo ugu dhayso qalbiga sababtoo ah wuxuu arkaa keligeeda inuu cidlo ugu tagayo ugu dambeyn xafladii way soo dhammaatay ooway soo idlaatay waxaa keli iskula noqday boqorguuleed iyo gebedhii inantii ayaa hadal ka qaadatay waxaana ku bilawday iyadoo isfarxadgelinayso aad ayaan ugu faraxsanahay caawa waxaan aad ugu sii farxi doonaa beritoole boqorow kolkaasu wuxuu yihi boqorguuleed isagoo wejigiisa murug ka muujinaya hadalkan inaan ku dhowmo jecleen laakiinse waan ku qasbanahay waan ka xumaay aniga adigu waan kugu qaldame ma tihid qofkii aan doonayay waxay ahayd hidaaya ee waan ku baryayaaye garab igusii mar allamarkay maqashay magaca hidaaya gabadhii xanaaq ayaa ku soo degay boqorkiina waxay ugula hadashay si qaab daran kolkay ka carartayna waxay ku tiri beri waa arooskeena wax kasoo horjeysan karana haaba yaraatee ma lahan boqor guuleed meeshaasi wuxuu ku waayey qof fahma isaga sababto a wuxuu arkaa hidaaya isagu inay fahmi weysay tanna wuxuu u jeedaa inaysan fahmeynin kolkii gudcur uu isku bedela habeenkii guuleed muusan seexan isaga habeenkii oo idil wuxuu waqti la qaadanayay xiddigaha oo xidigaha ayuu iska tirinayay habeenkii oo idilna uu saamaleelayay dab intuu iska daartay ayuu keligii murugoonayay wuxuuna ka murugoonayay hubsiimada oo isaga uusan sameynin waatanaa hidaaya iyadoona ma aysan jiifan daaqadda iyo habeenkii oo idil iska taagneed sababtoo ah way murugsan tahay waxay meel fog aan dhoweyn ay ka aragtay dab birqaya wayna soo baxday iyadoo doonaysa inay soo egto qofka shitay dabkaasi si ay iskaga nafisto waatanaa hidaayo socodkeedii soo bilaawday waxayba ugula kulantayba waaba boqor guuleedkii isaga ahaa dabkana isaga ayuuba u shidnaa kolkuu arkay ayaa wuxuu ku yiri iska fadhiiso waan sheekaysanaynaaye hidaayay kolkaase hidaaya waxay bilowday inay fadhiisato dhagax meesha yiilay kolkaasuu wuxuu ku yiri hadalkii aan kulahaa maalin hore maadan aaminin adigu miyaa maxaad igula fahmi weysay intay kacday hidaaya ee aada hadalkiisi ugu xanaaqday ayaa waxaa ku tiri adigu boqorguuleed laguma dhaho waxaa lagu dhahaa boqor beenaale kolkaasuu boqorguuleed kasoo daba hadlay isagoo aad u xanaaqsan wuxuuna ku yiri adigu waxaad tahay gabar kibirley ah boqor hadiiuu ku dhalay micnaheeda matiyid adigu boqorad gooji kibirka kibirkaana waad ku kufaysaaye habeenkii sidaas ayuu ugu soo dhammaaday hidaayi boqorguuleed maaysan isfahmin بين تنا وحا كشقينا انتي اما ها بقر قوليد نيكا بين واكنا وحا لقاري ما يا يا قبد دينا وحا يسكو ديار نيسا روسكا لكن يدو سآد اي امرو جي سنتاي سبب طوء وحو حال بقر قوليد كو ايا قلبي جي دا كييري ييه. واتنا حفلة دي وي ضد دادكيو اذلنا ويسكو وي دين waxaa loo taagan yahayba waa arooska inuu dhaco halkase naaguhu ay e iyadu u hambaliyeynayaan inantii hooyadeeda waxayna ku oranayeen inantaadu boqor ayaa guursanaya nasiib ayaad leedahay adigu oo waad naga nasiib badan tahay dhanka kale gabadhii waxay fiirinaysaa hidaaya inay soo gasho sababtoo ah meesha waxaa ka maqan keliya waa boqor guuleed iyo hidaaya nasiib wanaag gabadhii farxaddeeda dib ayay u soo noqotay oo waxay aragtay hidaaya oo soo galayso xafladda arooska in yar kadib waa kanaa gacanyarihii wuxuu bilaabay inuu dadka gooni ugu soo baxo inuu soo dhowaado dhanka iyo boqorka wuxuu ku bilaabay hadalkiisa salaan wuxuuna yidrhi waxaan ka wadaa boqor guuleed fariin haddii aad adigu ii saamaxayso boqorow boqorkii ayaa wuxuu ku amray ninki isaga gacanyaraha u ah inuu aqriyo warqadda kolkaasaa warqaddii la wada aqriyey dadkiiyo meesha joogo kuwaasoo farwado faraxsanaa mar alla markay maqleen waraaqda waxaa ku qoran aada ayay u naxeen qof welibana wuu marar dilaacay waraaqda waxaa ku qorneyd waxay ahayd inuu boqor guuleed diyaar u ahayn arooskan sidoo kaleete waraaqdana wuxuu sii raacsiiyey raaligelin taasoo uu ku raaligelinayo boqorka maadaamuu labo aroos ama laba guur isaga uu ka baxay boqorkii aad ayuu u xanaaqay kolkii uu maqlay inuu boqor-guuleed ka baxay ballanka arooska wuxuuna canaantay ninkii isaga gacanyaraha u ahaa gabadhii hadalka ayay boqorka ka daftay waxayna tiri waxa ka dambeeyay waxaan maaha boqor guuleed waa qumayadan xun hidaaya hidaaya ayaa sida tan ii gashay in yar kadib way isi suuxisay sababtoo ah maysan rabin xafladan indhaxumadaa leh inay sii joogto waxay soo gashay qolka iyadoo aada u oonayso halka hooyadeedana ay qolka la soo gashay si ay u dejiso inanteeda hooyadii ayay hadalkii qaadatay waxayna ku tiri maxaa sidaas ugu oranaysaa gabar yahay gabadhii guurkaaga kuu dhigtay iyada maxaa sidatan ugu gashay kolkaasa intay usoo jeesatay hooyadeeda waxay tiri hooyo adigu waxaa tahay daacad naagtaasi waa naag xun iyada ayaa igi qaadatay boqor guuleed aniga ayuu i dalbaday oo way iga maseertay waatanaa hidaaya taasoo dirshadu iska taagan sida caadadeeda ah qolka waxaa ugu soo galay boqorkii kaasoo ahaa iyada aabbaheeda isagoo markaani aada u xanaaqsan wuxuu wax ka weydiiyey gabadha waxay sheegayso inay tahay mid sax ah ama inaysan ahiyn kolkaasay hidaaya afka xiratay way aamustay wax jawaab ahna maysan siinin boqorka haddaba maxay u aamustay hidaaya ma wax ayaa u qarsan مش هي كذا ولاد اي وحكة أكتة هيا بالصعق بضحك كذا